مناسبة دنيا يعني واحد مدى عيسي رسمية حليل كولك لوريقة يعني قدومية هورة اي حريرة ده يو قدومية ها عصب اي حدا حلك لوريقة يعني دوار لاسو مقعابي دقمة ده حريرة ده مناسبة دنيا يعني اي لبدا مسؤول حلك كولك لوريقة يعني يو واحا كسو قيب غلي مسؤولين سرسري واحا كسو قيب غلي واح قرد عقال يوليبا مسؤولين كلا iyo marti sharaf aad u tira badan waxana munaasabadani hadal la kooban ka soo jeediyay gudoomiyaha xilka wareejinaya mudane Faisal Haash Fiyale isagoona uga mahadnaqay guud ahaan bulshada kala duwaneed ee hore gudoomiyaha u ahaa sidii wanaagsanayd ay ula soo shaqeeyeen intii uu xilka hayay isaguna waxa halkaasii hadal la kooban iyo ballanqaad isugu jira ka soo jeediyay gudoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya mudane Ilyas Xasan Axmed isaguna guud ahaan ugu ballanqaaday bulshadaasi in aanay dib qabyaalad uga dhex shaqeyn doonin ay noqon doonto meel uu qaranka ka taliyo waxaana si rasmi ah mas'uuliyiinta xilka ugu kala wareejiyay gudoomiye ku xigeenka Saylac mudane Maxamed Cigaal waxaana dhamaantood hadalladoodii ka mid ahaa soo dhaweynayna hooyahiina waa la garab joognaa waxa kula dardaarmaya warbaladiguna Ilyas wax lagu wax xasuusto ninkii tiir meel ka taaga tiirka lagu xasuusanaya ninkii laba geed beeran labada geed baa lagu xasuusanaya marka adigana xilka Allah ku fudeydiyo muddu maayarkan hore Faisal deegaanka joogay muddadii aan joogayna wax wanaagsan buu qabtay waxaan leeyahay gudoomiyaha cusub Ilaahay ka dhigo kii ka saari lahaa qoqobka iyo qolada iyo quud wixii yimaada qabiilku qaybsiga xariirad ma tiyaala kii ka saari lahaa Ilaahay ka dhigo waxaan leeyahay gudoomiye soo dhawow gudoomiyihii horan waxaan leeyahay Ilaahay shaqada shaqo ka sii fiican aku siiyo horta in badan oo filaysay inaan maanta caraysanahay oo caray iga filaysay raalli baa iga ahanaysay xariirada anigu uma iman inaan ka shaqeysto laakiin runtu ay ii sheegayaa waxaan imid inaan ku shaqeeyo waxaan joogay meel halkan ka karaamo badan ka sharaf badan ka dakhli badan ka nolol wanaagsan kana buuq yar laakiin waxaan isku dayay oo aan tijaabiyay inaan balmar uun ummadayda iyo dadkayga wax muuqda oo la taaban karo haba yaraato dhibicna ha ahaatee inaan u muujiyo aan uga tago waana ku faraxsanahay inaan maanta wax muuqda ka tagayo waxaa idii ballan qaadayaa reexarrada mar haddii aan anigu maanta imiday in wax qolo la yiraahdo xarada ayna ka shaqeyn malaas iyo marabis inta u dhaxaysa in wax qolo la yiraahdo ayna ka shaqeyn dad waxaa jira xarad ka shaala ka dhigay goob dagaal hadda dagaalo ma jiro halkii wax laga dhisan lahaa baa lagu leeyahay xarad maanta waa lagu dagaalamay berina dagaalkii maarkaysa kuwaasi jiri maayaan waxaad reexarrad u diyaar galowdaan in jid aad heshaan oo master bilan aan keeno ku dariiq deganaa iyo ku dariiq banneeyeyba waxaa jira hooyo oo ambulaans kuu geli karayn trig meel looga geliyo ayna jirin biyo meel looga geliyo ayna jirin in jidka aan furayo oo ambulaans samayn doono in hospitaalka shaqayn la aw shaqayn doono bishan gudaheeda haddu diyaar galoobaan horumar taqura aan idiin sheegay waxay tahay waxbarashada aad qabyaaladda iyo qurunka aad ku dhiganaysiin waxaan u samayn doonaa guddi musuqa ka baxsan waa la dabageli doonaa kuwa qabyaaladda waxa ay barteen iyaba macalimiina qabyaalad ciyaalka wax ku baraya cumar shaafi warlaliska caalamiga badda cas 24 tv magaalada hargeysa